مناسبة سير سرى اللوسو غاسم إسلامر كاسين أي حلقة كل كلو وريقيان برا سابكي وري قبل كهود مدن أحمد ياسين محمد فارح يبرا سابك عصب قبل كاسي هود ودوانو مقعابي مدحوينة سومال الموسى بيحي عبدي إلي حسين آدن حوش أيام ما انتك قبصونتي هول كالدولة دو سيد دقمد بلي قبل لي قبل كاسي هود مناسبة الحلو ريشين تايا وحكا سو قيب قلي أغاسمها واحدة رماها قدها وسارد رماها قدها سومالي لان مدح دغميد صلاة الدين إيو اللي بحل دبانا كاترسان قولها قورت دا سومالي لان سيدوك الواحة مناسبة الحلو ريشين تاكا سو قيب قلي مامول كالدقمد بلي قبل لي ورد بلشادة إيا قيبها كالدوانة بلشادة كردقن دقمد بلي قبل لي قبل كاسي هودو وغري وحا الكاسي كهد لي مسؤولين تي كسو قيب غشي مناسبة دان حلو ريشين تا يوغو سي دعيي برا سابكي هوري قبل كهود مدن احمد ياسين محمد فارح اسلام مركاسين وحي سود ويين برا سابك عصب قبل كاسي هود مدن عيلي حسين آدن حوش مسؤولين تا الكاسي كهد لي ايا وحي دهدين احمد ياسين وحي بسي سلامينا وحي قلب فرمان وحي بسي سبتين كما لا تكين قبل كاكي مركو هوري أحمد ياسين محمد أوها قدوميه وقال سلام قدوم ياسين ويبي إنتو من الأشوي سيفي عن أيلو الصغير علي وفو هذا يا مقع حلبان نضا يا مقع لغنك وقال سيف عقلك قبر هذا اللي هو والله باسي تربع يا ورسا عيلا يا حمصر وينا الله باسي تربع نوو كسر وينا يا وانا نكرش غيرنا مكو وحوي وحن سبيوتي يسو دوين يا أم ببحن أيين هالكم نميد damaan mujtamaa arab ee gudana waxaan leey waxaan inuu soo dhaweeynaa barisaabka cusub gobolka hawd maanta oo ku soo dhaweeyayno gudoomiyaha cusub kiyoona waxa ku sii socodayna oo nasi amaneyna sidii karaamo yaanu ku sii socodayna waxa aan maanta joognaa waxa weeye waa xaflad lagu kala wareegayo xilkii uu soo hayay axmed yaasiin iyo celay oo la wareegaya waxa weeye gobolka Salal iyo gobolka Hawd waxaan filayaa inay mataanoobeen wala saabki hore wala saab aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa dhalinyaro ah firfircoon aanu aad u wada shaqeyno wala saabka cusubna waxaan ka rajaynayaa insha Allah sida ay si ka sii wacan xafladan aynu maanta ku kala wareejinayno wala saabki hore أحمد ياسين محمد فارح iyo baraasabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hawd Aliye Hussein horta baraasabki hore wax badan baa laga sheekeyay oo waxa la yiri 8 baraasab baraasabisteeda dalay waxaan oran karaa anagu bilaysahan baraasabka Ahmed Yasiin mooy horeba madax howlamaan kiciba waxaan ku cadeynayaa saddex cisho markuu joogay magaalada Baligubadle ayuu yimid saldhiga bilayska kan aan doonayaa inaan ugu mahadnaqo oo waliba sii sagootiyo barsaabkii hore marka waxaan leeyahay saaxiib nagama tagin waanan ku sii sagooteynaa barsaab cusubna waan soo dhaweynaynaa maanta waxaanu xafladan u joognaayeen sagootinta barsaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo soo dhaweynta bara saabka cusub master eelay mudana gudoomiye waxaan ku leenahay ku soo dhawow ee gobolka Hawd gacmo furan baan ku soo dhaweynaa maanta xafladan bilan oo ah bara saabkayagii hore Axmed Yaasiin Maxamed Faarax sagootintiisi iyo bara saabka cusub master eelay soo dhaweyntiisi laakiin waxaad ahaydna dhalinyaro firfircoon bulshada kumbilan bara saabka cusub waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Hawd saabki hore gobolka Hawd waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Ceelay runtii waxaan jecelahay halkaad ugu mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markaad eegto digrootooyinka ama magacaabista uu sameynayo intii xilka haystay ay u badan yihiin dhalinyaro marka runtii waa abaal aanu hayno ka dhalinyaro ahaan maadaama dhalinyartii wadanka ay ku soo biirayaan xagga siyaasadda iyo xagga waxqabadka dalka ceelayo xalay ku soo dhow gobolka Hawd bari saabkeenii hore gobolka Hawd maxamed axmed yaasiin maxamed faarax anaga urur ahaan ururka bile
وحنا ها هجامية هيجي وحنا كم إذا حبينا نجا ترسان ورطة بلا لكن إن شاء الله وحرتشيننا قدومية ها عصب الله سما جعابي قبل كهوا إنه إسنك من نقطانا ورطة بلا وحنا كم هذا قيا بده حبينها جمهورية سومالان بدنا موسى بيه عبدي ورنتي قرطاي وقلن كيسة وقوم جعابي كرسو مجعابي أحمديو عليه إيو إنت هالكن فردي ده ماذا حلاين ثنيك مقام بتصاري نوقف فلان إدلي يرادا وإدلي يرادو وحوي وحوجي يا مسكح دي يا قونتي دلكن كنتي وحقرت ماذا حويله هو يا حكومة دي سوا إنا إدلي يرادو وقف فايدة يا قونتو ده قدومي هراء أحمد ياسين وانسي دعائنا وانسي سوتينا قدوميها عصوبة عليانا وانسود ويننا أحمد ياسين سيشرف له وملقى له أيام الشيطان أو هجر لعنة وحيو قبل كهكتي مد واحد نسيس وقولتي إن قدوميها هلك وريتين هي أو أمان يشرف وقفل أنت هاي أنتي لا حفلتو أي بلابنتي أنتي هلك اللي جي يدي أنا كنا واحد نكون ترنا واحد والوالد ناوي سيدنا أو نان قبل هم كسيدنا دمان تكبوني كأي قبل ده على سوى ده الشيء أنا كنا سيدنا قدوميها عصب أو وركل كسر شوي ده بحد عافي ما أتكا وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل في المنطقة هو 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 أن هذا المشروع الذي يحصل في gudoomiyaha cusubna waxa weeye reer beligubadu waxa laga rabaa inay ku soo dhaweeyaan la shaqeeyaan gacan siiyaan hadii aan la shaqeynin waxba qabsoomi maayaan waxa ayaguna halkaas ka hadlay masuuliyiin ay kamid ahaayeen maayirka degmada beligubadle maxamed abdi maxamed shiine iyo xogayaha gobolka hawd maxamed faarax suugal maanta waxaan u fadhinaa xilwadeejinta labada gudoomiye gudoomiye hore oo isii sabootiyi doono axmed yasiin maxamed faarax iyo gudoomiyaha cusub oo in soo dhaweyn doono ceeleeyo Hussein Aadan waxa leeyahay gudoomiyaha hore gudoomiye naga ma tagin heer beligubadle waa u tagtay ee naga ma tagin farisaan kasto soo mara gobolka waxa weeyaan marka gobolkiisii ku noqdo waa safiir inoo fadhiya gobolka uu ku soo jeedo waxa leeyahay jazaakumullahu khayr waxa qabatay kulli goobta ka sheegi doonta ayaleena waxa la yeeyay gudoomiye ku soo dhawow degmadii Beligubadle hooyadii Soomaaliland hooyadii halkanka waa meel aan basaas lahayn burcad lahayn haysdigan oo haseexan markii taa adweeyay gudoomiye waxaan u baahanahay inaan shaqeyno tala iyo tusaalana diyaar baan u qoolanahay taariikhdu markay ahayd 20kii bishii 9aad 2022ka oo ahayd maalinta Sabtiga waxa markaas xilka la wareegay Axmed Yasiin Maxamed Faarax isla waqtiga uu la wareegay Axmed Yasiin gobolka mashaariicda markaas ay baahida u qabtay iyo maanta uu xilka wareejinayo runtii waa kaafi kala dheeri mashaariicda markaas uu gudoomiyuhu uu gobolka ka qabtay waxa kamid markaas biyaha uu gobolka waxa ka qabsoomay intii Axmed Yasiin joogay dhowr iyo soddon mashruuc oo markaas dhamaantood guuleystay halka waxa ka cad Axmed Yasiin markaa inuu hagar baxay gobolka Hawd oo markaas tamar iyo tacab iyo waqtiba u galiyay baro saabka cusub ee markaas ceeleeye runtii isagana waxaanu ka rajaynaynaa waxqabad ka la mid ah gabagabadii waxa ayaguna halkaas ka hadlay oo hadalka iska kala dambeeyay baro saabkii hore ee gobolka Hawd مدن أحمد ياسين محمد فارح يبرا صابك عصبة قبل كاسي هود علي حسين هذا حوش وحنا يدهدين نوحان هلخان أغسو كومي دونا كل يوحان هلخان قوم هل علي مدهبين على قرنك الجمهورية الصومان لان مصبيح عبدي وفرصة ديسي إنو إيه مقا عابو حلقة برا صالنمو قبل كهود كل أي مركي وريج مجاوب ما هنا دليل عن سؤال نقادن سوود هل جنوها يسوع قدومي حسب كومية أيوة مجاوبي قدومي حسب كومية قبل كسلة
nin waqtigaa aan isla soo halgannay ayuu ahaa halkan siyaasi Ibrahim baa ka yidhaacdo nin carab la taalo qadar baa imiday waxaan uga mahad celinayaa anigoo reer Baleygubadle isku wanaagsan oo wax dacwada iyo wax hadala aanan ahayn oo waraageygu uu muuqdo inay iga qaaday xilka taaba aniga ii sharafa haddii loodhan lahaa maanta shaqo xumaan ku erinay reer Baleygubadle is haysteen taaba dhib igu ahay laakiin anigoo meel fiican ay noo marayso dhalinyaro hadday tahay hadday haween tahay hadday cuqaal tahay iyo hadday maamul gobol hadday tahay iyo hadday taliyaal tahayba inuu xilka iga qaado sharaf weyn bay tahay aniga marka aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa reer Baleygubadle sharafta iyo karaamada ay inta aan joogay ay igula shaqeeyeen waxqabad badan baa gobolka ka ii galay labada uu isugu jira waxqabadku waxaa nasiib u yeeshay inta aan joogay iyo waxaan dadaalka anigu aan qaybta u horreysay aan ka ahay amni ahaan gobolka guud ahaantii waa amni alxamdulilah ilaahay baa wax loogu mahadnaqay tahay aniguna waxaan isleeyahay horumarkii uu horseeday gudoomiyaha gudoomiye hore Axmed Yaasiin Maxamed Faarax inaan halka ka sii wadi doono insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo kulley sida hore halka looga soo dhawaajay dadkii hortay hadlay sheegeen Baleygubadle iyo gobolka Hawdiyo Salal waa laba gobol oo isku suntan Baleygubadle waa hooyadii Soomaaliland waa gobolkii halganka dhamaan waxaan leeyahay dhalinyarada iyo haldoorka iyo siyaasiyiinta iyo dhamaan shacabka Baleygubadle waxaan leeyahay horumarka hadduu Ilaahay raado gacmaan isqabsan doonaa hawshan halkaas aan ka sii wadi doonaa saddexda qodob ma qosoo qodobka koowaad hadaan ku horeeyo xil wareejinta oo bada saabki hore Axmed Yaasiin xilka wareejinayo oo ku wareejinayo bada saabka cusub ee Ceelaye aad baa looga hadlay bada saabka waxqabadkiisii iyo dabeecadiisii iyo dhalinyaranimadiisii aad baa loo faahfaahiyay waxaan markhaati ka ahay oo aan idiin sheegayaa inaannu isku xidhnayn Axmed Yaasiin oo amniyadka nagala shaqeynayay waxaan bada saabka aan cusub kula dardaarmaya sidaa bada saabku sheegay hore inaad dadka jilicsan u dhibi nagulaato la shaqeyso qadar cabdi cabdillaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada Baleygubadle ee gobolkaasi Hawd markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 tv kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barnaamijyada bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaanka riix bartayda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartayda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 tv waa weelka waxa aad tabaysay